waxa ay ahayd xilliga ay dadka ka soo laabteen salaada subax qaar kalena waxa ay kusii sugnaayeen masaajidda si ay usii cibaadaystaan misna u badayaan digriga alleh halka qaar kalena ay usii jirmaanayeen ama u kala hayn goobahooda shaqo waxbarasho caafimaad iyo wixii la mid ah balse mar qura ayaa dadka ku ladan ama ku dhaqan degmooyinka galbeed ee gobolka banaadir waxa ay ka war heleen jawaqda ama shanqarta dhowr madaafiic oo isag xigtay ilaa iyo shan goor madaafiicdaasi oo loo badinayo in laga soo riday dhanka galbeed ee magaalada muqdisho goobaha ay ku dhaceen waxaa ka mid ah xaafadaha u dhow garoonka diyaradaha aadan cabdille cismaan aadan cadde ee magaalada muqdisho ee ka tirsan degmada wadajir ee gobolka banaadir shabakada warbaahinta shabeelle oo la xiriirtay dad ku sugan misne ka agdhow goobaha ay madaafiicdaasi qaar ku dhaceen ayaa ogaatay dhaawaca ila iyo laba ruux oo ahaa qof ka soo laabtay salaada subax oo masjid xiliga ka soo baxay goob u dhow isgoyska damwadaagta ee magaalada muqdisho gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo haafwaaberi oo ka tirsan ceelqalow madfac kale ayaa ku dhacay goob aan sidaasi uga fogeyn bar koontarool oo ku taala isgoyska damwadaagta oo laga ilaaliyo ammaanka garoonka diyooradaha aadan cadda ee magaalada muqdisho waxay kaloo shabeelle ogaatay in madfac kale uu ku dhacay ama hoobiyo guri aysan dad rayid ah deganeen saraakiisha ammaanka ee degmadaas oo aannu la xiriirnay ayaa sheegay in ay wadaan baaris la xiriirta halka laga soo tuuray madaafiicda dhinaca kale ila xog oo gaal oo ka ag dhowlaamaha amniga ayaa u sheegay warbaahinta shabeelle in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ay ku baxeen degmooyinka xiga dhanka duleedka muqdisho oo loo badinayo hoobiyaashaasi shanta gaaraya ee saaka laga soo tuuray dhanka galbeed ee muqdisho in khatarta amni darada ah halkaasi laga soo abaabulay ciidamada ayaa goobo ka tirsan degmooyinka garasbaalley iyo kaxda ka wada baaritaano la xiriira dabagalka cidda soo agaasimtay weerarkaas misna soo maleegtay magaalada muqdisho amnigeeda waa uu soo yaro hagaagayay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaana ciidamada amnigu kordhiyeen kahortegidda falalka amni darada ah iyo sidoo kale in la hubiyo gaadiidka noocyadooda kala gedisan ee ku kala goosha gudaha caasimadda balse mararka qaar ayaa dhaca khataro amni dare oo muujinaya in ay sii daciifayaan weerarada ay geysan jireen kuwa inta badan ku caan ka ah in ay geystaan falalka lidiga ku ah ammaanka ma jirto wax war oo ka soo baxay ilaa io xilligan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka isbitaalka alcaasima ayaa usoo kordhiyay bajaajleda gobolka banaadir adeegga bajaajkaabe oo kaaran ay ku helayaan waana qiimi nhimis boqolkiiba konton dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aada bajaajla tahay ka faa-idayso fursaddan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka al caasima